gudoomiyaha xisbiga uu wacday jeneral Faisal Cali Waraabe oo goofagaare kula hadlayay taageerayaal tiro badan oo ku soo dhaweeyay magaalada Burco ayaa eedo kulul u jeediyay xukuumadda xisbiyada kulmiyeeyay wadani gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa wadanka xisbiga wadani waxaan leenahay haloo sameeyo gudoomiye haloo sameeyo saddex gudoomiye u leeyahay walaalayaal wuxuu leeyahay kale u leeyahay wuxuu leeyahay kii ruuxigu u leeyahay wuxuu leeyahay kii sugaya u leeyahay kii aqbari u leeyahay xayraa u dhan baa isugu tegey laakiin waa taas waxa weeye xaggana muuse biixaa joogo haddii waa soo marayo tuubooyinkii biyaha la keeni jiro dhan ayuu caalamadii ka taagay ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Barco hargeysa la gelinayay tuubooyinkii la soo siiyo maareeyaha ay isku qoys yihiino magaal soo siiyo baxdo tolaayo tolaayo meenu kala taagala mamadaya qaraban doona mamadaya reerban doona madaxweyne qaraban doona insha Allah taala maqaybiyan doona mamadayan doona geesta kale gudoomiyaha xisbiga uu wacday jeneral Faisal Cali Waraabe ayaa eedo u jeediyay dowladda Soomaaliya oo ku eedeeyay inay ku fogaan yihiin kala qaybinta bulshada Soomaaliland waxaana hadaladiisii kamid ahaa aniga iyo afartan jirkii waxay saysanaa reer Soomaaliya ay saysanaa aanu anagu waxaan garanayaa Soomaaliya oynu ka horeyno markaan isku darsanay lixdankii innagaa ka tacliin badneen innagaa ka dhaqaalo badneen innagaa ka qurux badneen innagaa ka ilbaxsaneen idankaa farta jirka wuxuu ku dhashay siyo ay la leeyahay gobolka waqooyi galbeed la leeyahay iyagoo la simiya Soomaaliland iyo gobolkii garbahaaraye maxamed siyaasi beer sameeyey jeo la sameeya la keenay markaa waanu saysanaa markaan leeyahay war aanu qaran baa laheen aloo le qaran ma ahayd ee waqooyi ahayd ee buleey mootaa hooyo waxa weeye ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa la inagu talagalay in dalkan dad kale la dejiyo inaanu sii falastiiniinta aynu ka noqono kuuli oo ina daxeeryaha qaxoontay ku aamaadnay ee inoo qorshay laakiin ilaahay ma yeelin subxaanahu wa ta'aala laba salaah laba raaya walaalayaal waxaynu saxnay qaladkii aynu galay ee la galay aabayaasheen galeen awooyaasheen galeen lixdankii ay galeen daldan oo la iska dhiibo oo waxa la kala qoran oo la iska hayay in la iska hibeeyo lama arag inaga horta lama arag Khadir Cabdirisaas Saleeban Khadir Hanad Bulsho TV Burco.